gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa booqday isbitaal Madiina si tacsida iyo dhibaatada dhacday uu la qaybsado shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdi Xaashi marka uu gaaray isbitaal Madiina waxa warbixin siiyay maamulaha isbitaal Madiina Dr. Maxamed Yuusuf. Kadib gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa socod ku dhaxmaray isbitaalka isagoo u kuurgalayay dhimashada iyo dhaawacyada shacabka soo gaaray. Dr. Maxamed Yuusuf, maamulaha isbitaalka Madiina, ayaa ka warbixiyay dhaawaca iyo dhimashada isbitaalka soo gaaray. Anagoo islam shaqada waa noo dhammaatay, markaan nasashada aadi lahayn ayaa qarax weyn dhacay. Qaraxii wuxuu sababay shan daqiiqo gudaheeda, marka anaga dhan argagaxna galay shan daqiiqo gudaheeda waxaa noo bilaabatay ambulanska inay keenaan dhaawacyadii 71 loo keenay. 71 52 dhaawacooda waa qafiifsanaay, yacni dhaawac fudud oo ahaay waa daaweynay, 46 waa jifinay. 46 noo jifta hadda stable waaye, qaarkood xaalkooda waa xun yahay, dadaanaan haynaa aan ku magaciiseynayno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku soo baxaan kana dhidhiyaan wixii dhacay. Isbitaalada aan tagay aan soo arkay masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma ah. Gudoomiyaha baaqiisan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin maanta, waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena. Waxaa qof walba ugu filan tijaabo kooban, waxaa ugu filan dadka in cunug yar oo laba jir ah, hooyadii inay dhimatay oo guri hoosiisa uu ku jiray, isagana uu noolaa waxba aysan gaarin. Maxaan beri u sheegana maanta haddaan usoo baxay? Walaa dhiigga ha la shubo, dadka marxalad aday ku jiraan, waxaa qof kasta ugu baaqaa. Maanta waa maalintii aan nimankaas ka adkaan lahayn, haddii kale sidan ayaa noo gumaadaya. Qof walba dareenkaaga muuji, waa laydin gumaada, gumaad ma yeelayna, soo baxa, ha laga dhiidhiyo. Maanta ha noo noqoto cashir aan weligeen nagu soo laabo. Laba jirkaas oo sebiga ah iyo inta kale maanta aan la aqoonsan, wax ka xanuun badan ma leh. Qof inta u yimaado qofkiisa dhintay garan waayo, wax ka xanuun badan ma leh. Laakiin waxaan ugu jawaabi karnaa oo keliya ciddii ka dambaysay inaan la xisaabtanno oo aan iska celinno. Baaqa ugu dambeeya aan rabay inaan qof walba u diro waxay tahay, maanta waa maalintii gurmadka, aan isu gurmanno. Hay-adaha amniga waan u baaqay, taliyaashooda waan la hadlay, wasiirka amniga waan la hadlay, in shacabka dariiqyada aan lagu dhibin oo dadka dadka u gurmadaan. Qofka dhiig shubaayo, qofka meeshii dhibaatada ka dhacday ka qayb qaadanayo, qofka dhaqaale bixinayo, qayb kasta waa gaaray. Waxaan insha Allah soo sheegi doonaa dhibaatada meesha ka dhacday, wadajiraan uga jawaabi karnaa. Wax walba waxaa ka weyn dareenkeenna oo aan muujinno oo waxaan inaysan mar dambe nagu soo laaban. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idin farayaa mar kale inaad soo gurmataan oo dhiigga aad bixisaan. Masiibada taalla masiibo sahlan ma ah. Isbitaal walba aan tagay hortiisa waxaad taagan dad aan xisaab lahayn oo dadkooda raadinaya. Maanta waxaan isugu tegi doonaa galabta in la isku soo baxo magaalada, dhalinyaradan isku soo baxaan, qof walba soo baxo, rag iyo dumar lasoo wada baxo maanta, oo aan muujino baroordiiq dadkaas la gumaaday, aan baroordiiq u dhigno, isla markaasna kuwa gumaadka sameeyey aan muujino inaysan na gumaadi karin na aamusin karin. Maanta waa maalintii aan isku gurman lahayn oo aan israaci lahayn kulligeen, oo aan dadka dhibaatadan gaartay, xanuunka gaaray, guri walba maanta xamar tacsiya taallo, guri walba tacsida taallo. Waxaa looga bixi karaa oo keliya inaan isu soo baxno galabta, oo aan muujino dareenkeenna,
oo aysan mar dambe falkan wuxuushnimada ah nimanka cadawga ah nagu sameeyay aysan noogu sameyn. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in arintan ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, waxauna tacsi u diray eelada dhibaato weyn nagu dhici jirtay laakiin tan shalay dhacday waa mid taariikhda Soomaalida si gaar ah u khusaynaysa ma ay dhicin tan oo kale wixii shalay ku waa xasuuq waa masiibo waa arrin aad iyo aad argagax iyo naxdin u leh waxaan dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantii aan leeyahay tacsiyo ma aha awel koox iyo dad iyo ehel ayaynu odhan jirnay ilaahay idinka samirsiiyo waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto inta noolna samir iyo iimaan guud ahaantood ha ka siiyo arrintani ma aha wax caadi ah ma aha waxaynu kaga bixi karnaa innagoo isku duuban waa dad cadow ah waxaan inoo geysanaya waynu ka badannahay waynu iska difaaci karnaa haddii ay noqoto innagoo isku duuban innagoo isku mid ah innagoo isku sii arkayna cadow kasta waa ka hortegi karnaa laakiin cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firirsannahay inaynaan isku duubnayn waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan in ay mid noqdaan cadowgaas waxaan isleeyahay waxay ka soo baxayaan guryo xaafada aynu degannahay waxay wax ku samaynayaan oo baabuurkan baaxadda leeka qaraxa iyo sunta iyo balaayada uu jira dad baa kollay ka soo shaqeeyey waxaana lagaga soo shaqeeyeyuun meel dadka Soomaaliyeed ay joogaan haddii ay noqoto inaynu isku duubanno haddii ay noqoto inaynu si dhab ah dowlo iyo dadweyne isku duubanno oo aynu ciidamadeenna gacan ku siino oo aynu u sheegno wixii xun aynu aragno oo aad ka ilaalisaan waxa dhacaysa inayna tan oo dan dib inoogu dhicin aynu iska celinno waxaan isleeyahay maanta arrin laga hadli kara maaha waxa shalay dhacay arrin af lagu sheegi kara maaha arrin erayo la yidhi laysu sheegay lagu badbaadi kara maaha waxaan rabaa inaan dhallinyaro dadweyne oday dhallinyaro haween iyo dumar aynu isku duubanno oo aynu cadowga inagu dhex jira aynu iska qabanno. dhacdadan ayaa waxay ahayd mid ay soo abaabuleen maleeshiyada shabaabka ayna waxyeelaan caadi ahayn u geysteen shacabka aan waxba galabsan oo nolol maalmeedkooda ku mashquulsanaa. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.